أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة واركا قلب نمي أعلن سيدة ميديا وا قلب نما أحدا خوضبا حساسي هاي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي باش عالم كا أو كا هذا الشي ديبو نعا دورو شوين كا قران كا أيو عدة مسؤولية دي دي اللي هدك تديقانا قدر تاي مدح وينا وقتي كا داعي محمد عبد الله فرماجو إي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي ورسا حافظة كا صباح باش عالم كا أيو ولا حوق اللوغ موجيه ديب ودع دورو شوين كا دالكا وحانا مدح دا دولة دا فدرال كا يكو الدولة قبل يدي دا اللوغ باقي إنا يسيدك دا قاو دقاجيان دا ميستير كا دورو شوين كا لو دن يهي انتا آن لقارين دا مات كا سنت كا لابكوني كوي لباتان كا sidoo kale beesha caalamka ayaa ugu baaqday maamulka galmudug in labada kursi ee aqalka sare uu degdeg u soo doorto saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay sidoo kale sheegeen in si dhow ay ula socdaan heshiiska madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo ee ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble waxaan ugu baaqaynaa labada hoggaamiye inay si degdeg ah u fuliyaan qodobada lagu heshiiyay oo ay diirada saaraan arrimaha mudnaanta u leh qaranka Soomaaliya gaar ahaan dhameystirka geeddi-socodka doorashooyinka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo iyo roble ku canaanteen in heshiiskii doorashada la gaaray ay si degdeg ah u wadaan isla markaasina heshiiska ayaa dhexdooda ahaa ay ka dhabeeyaan saaxiibada caalamku waxay mar kale ku baaqayaan in si buuxda oo dhaqso ah loo fuliyo heshiiskii 17-dii September 2020 iyo 27-dii May 2020-ka war saxaafadeedkan ayaa waxaa soo wada saaray howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya, Amisom, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Kenya, ururka jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Saudi Arabia, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga boqortooyada midoobay ee Britain, dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay. Dhinaca kale madaxweyne hore oo maanta loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aden Cade magaalada Muqdisho waxaa maanta muddo lagu xannibay garoonka diyaaradaha Muqdisho xubno uu horkacayo madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb xilli uu doonayay inuu safro. Ilo ka tirsan laamaha amniga ayaa baajiyay safarka balse waxaa la sameeyay xiriiro badan taas oo markii dambe Cabdullaahi Cali Maxamed Baarleex loo fasaxay safarkiisa. Baarleex ayaa ku wajahnaa magaalada Cadaada oo deegaan ahaan ka soo jeedo iyadoo uu raadinayo kursi xildhibaan baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya. Waxay ku eedeeyeen xubnaha la socday Baarleex in is-hortaag lagu sameeyay amarkaasna uu soo bixiyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qoor-qoor ayna ku guuleysteen socdaalkoodii Cadaado si nabad ahna ay ku gaareen. Ma ahan markii ugu horreysay oo xubno ka tirsan siyaasiinta Soomaaliya lagu hor istaago madaarka caalamiga ah ee Aden Cade ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhaqankaasi ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo qof kasta oo ay iska soo horjeedaan uga arsanayo in uusan safrin amaba halkaasi saacado badan ku haynaya. Dhinaca kale Nisa oo gacanta ku dhigtay shabakad isku xiran oo ka kooban 12 qofood hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Nisa ayaa shaacisay inay gacanta ku soo dhigtay shabakad ka tirsan agagixisada Al-Shabaab oo howlgallo ka dhan ahaa ammaanka ka fulin rabay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed Maxamuud Shaahiyo ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay soo qabtaan 12 qof oo diyaarinayay howlgallo ammaan darro ah isla markaasina ay horgeyn doonaan cadaaladda. Waxaa qayb ka ah shabakadda ay ciidanka Nisa gacanta ku soo dhigeen dad qaba baahiyaha gaarka ah kuwaasi oo baaritaano hordhac ah ay ku sameeyeen ciidamadu. Shabakadan ayaa qayb ka ahayd shabakada dhowr ah oo Al-Shabaab u diyaariyay khalqal gelinta amniga Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Howlgalladani ayaa qayb ka ahaa sugidda amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo ayadu ka mid ah goobaha loo asteeyay inay ka dhacdo doorashooyinka golaha shacabka oo dhowaan kuraastii u horreysay la dooran doono. Dhinaca kale guddoomiyaha cusub ee magaalada Kismaayo ahna duqa degmada Cumar Cabdullaahi Faraweyne oo maalmo ka hor magaaladaasi loo magacaabay ayaa bulshada magaalada Kismaayo uga digay inay la macaamilaan ururka Al-Shabaab ama maxkamadaysi ay u doontaan. Guddoomiyaha waxa uu sheegay inaysan jiri karin cid garsoor u doonan karta maxkamadaha ay maamulaan ururka Al-Shabaab ciddii lagu helaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in uu maamulkiisa diiradda saari doono arrimaha amniga magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoostaga, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga ee magaalada Kismaayo. Hay'adaha amniga ee maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay shacabka uga digeen inay garsoor u doontaan maxkamadaha Al-Shabaab balse aysan jirin wili cid loo xiray inay garsoor u doonteen ururkaasi Al-Shabaab. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media.
علي سلمي دي وين السلامي أفر يتوان كي بقول كوين السلامي سلام كدي فرماشة إيه قاير فرماشة إيه روبلة أرنت أي قبل دي إكران تحليل كيس كذا فرما منطقة روح عقبوتي قبيل كي كده على طول إذا قال جعل حوال لا قبوتي كيس كاس يرى أن عسيا كان رغد ميشاس يرى قبوتي روبلة نين لشكو هاللي أول ونبا هين روبلة وروبلة نعسال لي إذا روبلة دريه رنكي كبت دري منطقة نمودة يبين بي هيد واحد فرماشة وتصير فرماشة وتيهات مركة واحد وي روبلة دريه ري وعوي وح أو ماشان كقمان يي وح ويا المارك وح دفر ما جاس اسكوت قطة سبت وعوي وح كر يهوس يي وح كسلوجو شيء لأن يلا تكون مغنى تكري والدقال كشيء ويتوبيس إلكتريس والدقال جلسوا تكري كوبا باي كهرل وح كهاري سو إلي أيال الجو يصير له الهلا يي دت كان شعب كأو كوه رد مدحوين ياش أتر تمية ولا لي هاي مشرعين تلا لي هاي أيقون واحد دلك كين لما أركوا أنا مك كامس يوم مدرس كوبا باي سأل تريا واحد دلك كهري أو تريا كوبا باي أنا مك كامس يوية مقابلنا فرماتنا هاد أول بقائم ودنا وهاي بقائم ودنا وهاي واحد دلك يسوي شرحة يو هاد اللي لي هاي تاريخ وطة قيريد متقان قائن كهاي أو فهد ياسين يرو فرماتي لمت كاي أيام متقان هاد ملحوين يسو شرعي بارك الصورة ياسو قيمة هاي لا ذم حيتا قيمة الوشيقة معيتا قيمة الوشيقة معيتا شيخ شريف كي حمايو متقان ناس قال إيه طبعا كي ددكي للاي آن كهالين أو ددكي حتى تقاندري ياي با تنكي دي لقا قاتي رقي ساراي للاي آن كهالين إيه ملحوين الدونية بالأمد دامني ساسقة معيتا dadka ay ka saar matqaan meesha ku jira farmaajo waa qayn wadan waxaan u maqteen in qaymo lahayn sababtu 10 iyo 2000 dhalinyaro gaarisay ee eritreya la geeyay ee la rabay in Soomaaliya inta dib lagu celiyo lagu la dagaalamo aad dagaalkii tirii ka qayb gashay haddana inta ka hartay waxa hartaadanaya matqaan haddana inta ka hartay dagaalka eritreya soo gudniisa haddii inta ka hartay soo gudniisa marka ummadu haw kacdo arintaas matqaan shacabki iyo dadkii dhalay iyo umada Soomaaliyeed arintaas ay ogaadeen hadda la soo dagaal galiyay informationkaas cusub hadda la helay iyadoo dadka qaybta hadda degree soo socota waxay soo wataa ayagii soo wataa oo iska soo hormarinayaan hol cadilinaya marka sidaas ay jirtaa cala sida arintaas cala sida waa inaad ogaataan oo umada aad u sheegtaan ayn ka dhalinna kiiskeedu waa baabay roobla dareerin kiisku halaynayo roobla waa roobla roobla waa roobla roobla waa roobla dareer roobla waa roobla dareer roobla waa roobla dareer in isku halayayo jir waxa weey dadka doorashada aad rabta soo u galay ma had guuleed qabiil kale oo mataqaanahay qabiilkiisa in kursi ninka soo qaatay saas uun baa doorashada Soomaaliya ku dhamaanaysa marka waxa weeye waxaan u jeednaa nool baab wax waxa marka Soomaali ka sameyn karo inay soconayso saasan idin sheegayna waxa weeye Soomaaliya meeshan dad kama jiro dibkuna waxa weeye waxa wada shacabka Soomaaliya ku nool iyo nimanka oo qoyanada sheeganaya iyo mataqaana civil society-ga dibaatada dhan dadkaas ka dambeeya sababtu waxa weeye arintii lagu sameynayo marna ka dhidhiday dadkaas loo sheego salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh idii farmaajo isku hal farmaajo dictator dhigicada oo mataqaana cid isku halaynaysay roobleena mataqaana dictatorkaas oo u shaqeeyaa cid kale u shaqeeyaa ma jirto ikraan tahliil kiiskeedina waa baabay wuxuu ku baabay roble maalinta uu tagay niisa og tagay nimankii dilay mataqaana ikraan tahliil nimankii dilay oo shir la galay markaas wuxuu ku yiri gabadhii kiiskeedii aan baarayaa ma ina mataqaana loo ogolaadaa mataqaana ninkii dilay wuxuu ku leeyahay mataqaana uu kula hadlaya oo mataqaana baawurkiisa lagu qaaday oo asagu loo malaynayo inuu dilay loo malaynayo ninkaas uu la hadlayo uu leeyahay mataqaana shirkadda waa kula galaa waxaan kula bixinayaa qaaraanka nis ay bixiso mataqaana dadkeeda ay siiso wixii tabar daran iyo wixii la dilo iyo wixii la cawinayo la siiyaan wax ka bixina marka ninkaas nacaska oo roobla dhareer roobla dhareer waa roobla dhareer ninki isku halaynayay mataqaana kiiskaas waxaa qaribay nimankii galjacel iyo xawaal la qaribay sababtu waxa weeye faray ka qaadeen arintii ay wadeen dalkoodiina fahad yaasin ninkii dilay oo gabadhii dilay aa baldweyne kursi ka dooranaya marka maxay ka nool yihiin horta maxayba ka nool yihiin marka waxa weeye shacabka soomaaliyeed sabxu qiimaha u leeyahay hadduu civil society leeyahay hadduu kuwa jaamacada dhigan yahay kuwa jaamacada jaamciyeen hadduu yihiin iyo shacab iyo dadweyne intaba mataqaana 12 nin oo 12,000 oo loo qaaday eletereya bar waxuu ku dhammaaday dagaalkii hore tigriyo ku dhammaaday haddana midaa lasoo dagaal gelinayaa oo xuduudka
جبوتي iyo eritrea isku xigo tigray in laga daafacan rabo ayaa hadda la keenaya abi abna warsaday ciidamo farmaajo warsaday kuwa xamar jooga iga yeeli maayaan wuxuu ku yiri ma taqaana ku qaado kuwa eritrea jooga soo dagaal galiya kuwaas qaado hubna hal la siiyo kuwaas dagaal galiyo ku yiri saasaa jirtay ogaada marka inay ku intii hartan haddeera ma taqaana jidka dheeroo jabuuti iyo eritrea jabuuti ethiopia jidka ka dhexeeya aynay daafacaana loo keenaya saas mataqaan meeshaasna way ku dhammaanayaan nimankaas waa niman naabaal wata saas hal la ogaado dagaalkaas nimankaas roble waa kastii roble dheer roble dheer waaba dhareere laakiin shacabka iyo civil society iyo aqoonyahanada iyo shacabweynaha iyo kuwii dhalay intuba waa ka seexdeen iyo dadweynaha soomaaliyeed iyo shanta dowlad goboleed intuba way ka seexatay dadka shanta dowlad goboleed mudaharaad dhiga yurub iyo ameerika markay ogaadaan dadkaas in la keenayo awalba nimanka la yidhahdo tigri eritrea xasuuq waxaa lagu haystay ay ku sameeyeen mataqaana tigri ay ka galeen oo xasuuqay sameeyeen iyo kufsigii iyo biriliqadii ay sameeyeen wixii baa lagu haystaa taasay ka qayb galaysaa markay saas ogaada waxaad ogaataan inay mataqaana nimankaasu kiiskaasay ku jireen awalba hadda haddii la yidhahdo soomaalidaas ha la joojiya haddii la yidhahdo waa la joojinaya dadkaa loo mudaarada ha la celiya dadkaas saas u mudaarada yurub iyo ameerika ogeysiiya daawadayaasha ku xidhan calansida media waxaan markaan ogeysiinaynaa in ay ka dhiiban karaan fikirkooda ku aadan halkii uu ku dambeeyey kiiska igraan tahaliil ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble in muddo ahay wacab ku maray in kiiskaasi meel ugu soo hari doono kadib markii uu la heshiiyey madaxweynaha wakhtigii ka dhacay farmaajo kiiskii gebi ahaanba waa uu duugmay sidoo kale doorashada boobka ah ee somalilan kursiga lagu haysta mahdi guuleed oo ah saaxiibka weyn ee farmaajo iyo tiimkiisa doorashada xildhibaanada federaalka soomaaliya miyay boobi doonaan maxaa ku dhacay midowga musharaxiinta mucaaradka fadlan ra'yigaaga soo dhiiba saddex daqiiqa ku soo koob adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo calansida media kadib nasiib haddaad u yeelato waan soo dayn doonaa hadduu alla yidhaahdo waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad mar walba ra'yigiina ugu soo dhiibataan calansida media adinka ayaan idiin shaqaynaynaa codkiinana waxaan gaarsiinaynaa meel kasta oo loogu talagalay fadlan nala joog dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka